السلام عليكم. كونوا وناكسن صاحبيال واحد كسو دواتان شيكادان مانتان دي ودنو أحمد حيسري وانا قرال أقري سنة دي لبادو كون إيا لبادي فهد ياسين حاج داير او أح أقاسمها هيادة سرطونك قران كينيسا إي حدا وحاونا كسهب سنية قرال كان ورئيسو كقاضي الله أون حاريستي محمد قنيري أفرح ورئيسيغن وحالو باهي وبسيدكي عانك أحاي سومالي طولك مرأهن مد آن وحكو دارينو أما آن كلمينو وحاي هيد مال اي قرحضو كل شاهي ساعدونا اي كوبيغنيد كو يتوبانكي برقان موحيليغا مقدشو وحاي وهيليي إلا سدح دلني راعه او كترسان سوحفين تي مقدشو وحينا كلا أحايين تففتراها ورقيسك أيامها عبدالله محمد حسن بلاك او كمدها ورياشو ومقا عوينا سوحفين تي سوماليييد عبدي شيخ دون نجي او كمدها ورياشي ورقيسك أيامها ايو عبدالله محمد كولاني وانس لو يقانو او اهوريه سي حيل دير او سميه سوردا حرفديسن ونا ادهكسدا كاميرادا ديجيتالكا وحا لا بلان سلام محمد قنير افرح او كميدها سياسيين تا مغالده مقدشو او واوين وحانو قادناي لبا غاري او تاكسي اه وحان افكا سارناي حافده دينيلي او مغالده مقدشو او غادن وقويه قلبيد هلكاس او فريسن او هيدو غامياهاس وحانو سي سوناي الى 20 دقيقه انكستو اي ودده بربرسنيد هذا نسير راحة لأيان كو غارني هل كيو دكنا قانيري مركي عاني مدحارون تيسا وحا الباب كهرنغو استاجي ويلال دالين يراح او كوها بيسنا قرياها فضود كانترسنا إلالا دا حارون تيسا غورتي آنو أموقاني وحينوغ أمرين انكاريغ اللي استاجيو سو إنووي ديان سؤالو يوغ جوك تواح سيدا سابطا آنو سعونو إدا آنهاي كل كي آن اسو شايقن إنا آنهاي ورياشي بلانتا للاحا قانيري أي إرد النوفة سيحين waxaan sii galnay xaruntii qanyare oo aan safarka u soo galnay ilaa intii aan gudaha sii galeenay waxaan noo muuqanayay hub aad u farabadan oo aan islaha tolomo waxay ka mid tahay xiriyaha loogu talagalay ku ururinta ciidamada iyo hubkooda waxaan tagnay isaga oo la kulansan rag odayaal ah oo uu shir kula jiray wuxuuna noo soo fariin diray inta shirkiisu uu dhamaanayo inaanu booqano garoonka diyaaradaha ee xaafadda Dayniile halkaas oo aan kula soo kulanay madaxa garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile Xuseen Guutaale Raagi oo aanu kula yeelanay wareysi dhinacyo badan oo ku saabsan garoonka muddo ku dhow 20 daqiiqo ayaan dib ugu soo laabanay hooygii qanyare oo goortii la gaarsiiyay soo laabashadeeni nagu sugayay muddo laga sameeyay dhis oo loo dhisay sidii aqal Soomaaliga meesha u dambeysa ayuu ka muuqday mudana qanyare oo malaha nasii sugayay aniga aragtahaan waxa qanyare iigu horeysay iiguna dambeysay 1997 oo uu markaa safar uga yimid dalka Yemen isaga oo xilligaas wasiirka ahaa dawladda Sanbalaar marka aanu shala la kulanay ima kaalmayn aragtidaydii hore ee xilligaas aan arkay oo waxa uu iigu muuqday nin ka daaya kana qurxoon sidii hore waxa uu ka labisnaa surwaal iyo shaati dhexduna way u xirnayd wuxuu gacanta ku sitay ul yar oo aad u qurxoon midabkeeduna aad u cad yahay madaxa sare oo ushana waxa ku dahaarna fuuq rasaasadeed taas oo indhaheena soo jiidanaysay salaan iyo soo dhaweyn ayaan isdhaafsanay waxayna hadalo kaftan iyo isaqoon ah isku tuurtuureen tafaftiraha wargeyska ayaamaha Cabdullaahi Maxamed Xasan Black kadib waxaan isbaranay gudoomiyaha waxaan u sheegay inaan ka socdo buga Somali Talk waxa uu ii weydiiyay halka ay ku taalo xarunta Somali Talk waxaan ugu jawaabay dalka Canada si aan shaqadeedii u bilaabana waxaan diyaarsaday anjaladii aan uga duubi lahaa wareysiga markii uu rikoorkii yaraa arkay ayuu yiri aniga sideedaba ma duubo codkayga waxaan la soo baxay qalinkii iyo warqadii aan ku qoran lahaa su'aashii ugu horeysay waxaanan u dhigay su'aasha sida tan daawade fadlan hanaga dhumin wareysiga iyo sheekada dheerba halkan ayay ka bilaaban doontaa runtii waana mid xiiso leh oo aan hubo in maskaxdaada ay dib u celin doonto haddii aad xilliga joogtay haddii aadan joogin xilliga hadda ayaan rajaynayaa inaad dib waayahaas u milicsato oo aad ogaato wixii ku dhaafay su'aasha koowaad waxay ahayd shirka Nairobi sideed u aragtaa jawaab waxaan u arkaa shir Soomaaliyeed inuusan ahayn Soomaalina lagala matashan macnana keeni maayo mana u habaysna in dad diriraya lagu heshiisiiyo dadna meesha waa laga buuxin karaa shirkuna sidiisaba ma dheelitirna saa awgeed sinaan iyo cadaalad imaan mayso guddigii farsamada ee aad la kulantay maxaad isku afgarateen
guddiga farsamada iyagaaba is haystay meel ay ku dhawranayaan ma jirin wax u diyaarsana ma jirin Djibouti oo joogta Cabdi Qaasim ha laga dhigo madaxweyne iyo Ethiopia oo SRRC wadata Soomaalina qasaysa midna xal ma soo wadaan su'aal hadii aadan adigu labadaba xiriir la lahayn ma jiraan dawlado kale oo aad gacan saar la leedahay cid inaan xiriir la yeesho wax igu qasbaya ma jiraan ajnabi kuma baahni waxaan ku falaa aniga Soomaali baan ahay Ethiopiana xiriir lama lihi shirkana sir badan baa ku jirta yaa wax qarsanaya oo aad tuhmaysaa waxa uu ku jawaabay dawladaha lagu magacaabo safka hore ee saddexda ah ayay wax u qarsoon yihiin annaguna ma aqbali doono wax aan caddayn ilma manihin annagana tala xumo uun baan hayse oo waxaan u baahannahay oo keliya dad gacan nagu siiya inaan xal gaarno ma ka qayb gelaysid miyaa shirka ka qayb gali maayo kuma dhihin ee waxa la soxo ayaan leeyahay sidaad rabtaa adigu shirku inuu noqdo shir Soomaaliyeed waa inuu noqdaa haddii uusan noqonaynina waa in la dhahaa waa shir lagaga arreysanayo arrimaha Soomaaliya oo uu noqdaa shir Soomaali loogu shirayo su'aal baa la weydiiyey qanyare oo ahayd sheeko waxaa ku jirta suuqan baryahan oo ah in Soomaalida loo soo wado karazay Soomaali ah jawaab waxa uu ka jawaabay qanyare wax aan kala socdo malahan jiraanna waa dhici kartaa laakiin anigu ma maqal dawladda ku meel gaarka ah waxay soo jeedisay in la keeno ciidamo hubka ka aruuraya Soomaalida arintaas sideed u aragtaa waxa uu ku jawaabay qanyare anigu waan qabaa in hubka la aruuriyo hadiisa la aruurinayo yaa loo dhiibaa ileen maamul dhexe ma jire taas iska warwaaye iyada oo la adeegsanayo la dagaalanka argagixisada waxa badaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliyaba ku gaafureegaya maraakiib iyo dayaarada reer galbeed ah arintaas maxaad ka leedahay anigu dambiile in lala diro dhawaan qabaa waana inuu cad yahay dambigiisu Soomaaliya hadda xarun argagixiso kuma taalo xiriyo ay ku tababaraanna ma jiraan waa jiraan dad aaminsan mabaadi' diineed mase ahan dad awood leh oo afkeennu waa isku ammaan bay ku shaqaystaan waxaana argagixiso la diriri karaa markii ay dawladda dhexe oo Soomaaliyeed ay timaado oo dembiyada ka ilaalisa dadka sidaa awgeed markab Jarmal iyo diyaarad Ingiriis midna waxba kama qaban karaan arrimaha Soomaaliya waana qorshe qaldan Soomaaliyana hadda kaalmo ayay u baahan tahay ee cirka xiinxiin xabad u noqon mee su'aal baa la weydiiyey qanyare oo ahayd suu yahay xiriirka adiga iyo Cabdi Qaasim maadaama dawladdiisa aad ka mid ahaan jirtay waxa uu ku jawaabay Cabdi Qaasim waxba isugu makaayay jiraan sharcigii waa dhowri waayey heshiiskii aan wada galnayna waa iga baxay su'aal kale baa la weydiiyey oo ahayd dad badan oo reer galbeedka ah waxa ay qabaan in waxbarashada Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ururo islaami ah oo markaas ay dhici karto in daalibaan cusubi ka soo baxda Soomaaliya taas ma qabtaa adigu waxa uu ku jawaabay reer galbeedku waxay rabaan inaysan dadkana waxbarin oo aysan caawin iyaga cidleeyey dalka ninkii fiican ayaa wax qabanaya oo dadka waxbaraya maxaase ka galay cidda waxna baraysa reer galbeedka hadday ikhtiyaarkooda uga tageen Soomaaliya kuwaana ikhtiyaarkooda ayay ku doorteen in ay dadka waxbaraan su'aal kale ayaa la weydiiyey qanyare oo ahayd haddaad tihiin siyaasiyiinta reer koonfureed maxaad ka qabtaan arrimaha bulshada sida isbitaalada iyo waxbarashada jawaab ayuu bixiyey qanyare waxayna ahayd anigu reer koonfur wakiil ka mid ahi wixii naftayda ah waad i weydiin kartaa su'aal kale ayaa la weydiiyey haddaba waxaa loo raaciyey haddaba adiga aan ku weydiiyey isla su'aashaasi maxay kula tahay jawaabtaadu waxa uu ku jawaabay wixii tabartayda ah oo karaankayga ah waxbaan ka qaban oo waxaa la yiri taa ka lama guuriyo tabarta aa la guuraa hadda isbitaal ayaa ka socda dayniga oo dadka deegaanku ay dhisayaan su'aasha kale ee maxamed qanyare afrax la weydiiyey waxaa ahayd siyaasiyiinta soomaalida mid meesha ka baxa maxaa loo waayey rag cusubse maad u bannaysaan booska maadaama aad 10 sano ka badan dadka hor joogteen waxa uu ku jawaabay siyaasadda aniga waxaan u aaminsanahay inaysan ahayn kaalay wax qabo dhallinyarada iyaga ayaa laga rabaa inay wacdaro muujiyaan oo weliba annagu soo dhoweyn maynee jidka ayaan ka sii xiraynaa cid annaga noo yeeratay oo wax noo dhiibatay ma jiraan marka ragga cusub iyagu jidka ha furteen ma aragtaa
qoryaha aan haysto oo aan gatay waa inay lacagtooda gubaan waa in ay soo koorseeyaan su'aal baa la weydiiyey oo ahayd marka soo cadayn mayso in aad adigu shacabka hortaagantihiin waxa uu ku jawaabay shacabka jiriddiisa xun iyagu waa wax magarato marka shacab xun nin xun baa xukuma ilayn madaxda dadkii ka dhex yimaadaane idinka wariyaasha ah laftiina qabiilkiina ayaa la jirtaan dadkana caqli dhexdhexaada kuma jiro hoogobiye ayuu ku ridayaa wayna u sacbinayaan isbaaruu u dhiganayaa inay ka hortagaan ma rabaan iyagoo awood u leh inay tuureeyaan anigu isbaaro ma dhigto kufsi dhac boob waxaas oo dhan midna ma ogoli su'aal baa la weydiiyey oo ahayd hadda ummad waliba waxaa u taliyay hoggaankooda siyaasiyiintooda culimmadooda iyo cuqaashooda soo idinku caamadii ku kicin maysaan kaalay reer heba la dagaalama waxa uu ku jawaabay yaa caqli xun markaan saas leenahay may naga diidaan maxay u raacayaan hadalkeenna may isqabtaan dadka iyagaa qashin ah waagii salballaar jirteen kuwii la socday cabdiraxmaan tuur ee lacagta u qaaday waqooyi galbeed inta lacagtii laga aroorsaday ayaa la xirxiray sidaa waxaa sameeyey shacabka hadda waa cabdiraxmaan tuur bal hadda fiiri waqooyi galbeed waxaa xukuma daahir riyaale ka ahin dadkan qabiilkaa baabi'iyey shacabkana iyagaaba salaaxaane maxay dooran karaan waxba garan maayaane su'aal kale ayaa la weydiiyey oo cajiib ahayd waxay ahayd hadda shacabkii inay waxgarteen sababtay carta isugu tageen oo ay dowlad soo dhisteen soo idinkii siyaasiyiin ah ma diidinidiin waxa uu ku jawaabay waa inay caqli keenaan marka horeba been buu ahaa shirka bilowgiisiiba waxaa la yidhi looma baahna siyaasiyiinta uu jabuuti ayaa u diiday shirka su'aal kale ayaa la weydiiyey haddaba dowladdii soo idinka idinkama socon la'aa waxa uu ku jawaabay maxaana la soo gaaraa ninkii waday aaway dowladdan wuxuu madibi heshiisiin ayay ahayd mise dowlad ayay ahayd cabdiqaasim inta guri afar dariishad leh inta galay ayuu yidhi waa madaxtooyadeedii isaga ayaa wax socodsiinla mooye cid hortaagan ma jirto lacagtii soo gashana meel lagu bixiyey lama yaqaan meelay taalana lama oga su'aal kale ayaa la weydiiyey oo ahayd dadka dega gobolladan maxaad u soo jeedin lahayd maadaama dhibta soomaaliya dhan iyaga loo aanaynayo oo la leeyahay iyaga ayay ka degilaadahay waxa uu ku jawaabay waxaan soo jeedin lahaa si looga baxo dhibaatooyinka jira in hormuudka hawiye ee xamar iyo gobollada ku xeeranba deggan inay isu yimaadaan oo ay la yimaadaan wax caqli ah kana taliyaan sidii shacabku ku heshiin lahaa kuna furan lahaa dekedda iyo garoonnada iyadoo madaxweyne la sheeganayn shirka nairobi waxaan ku celinayaa inaysan waxba ka soo baxayn hormuudka hawiyena go'aan deg deg ah la yimaadaan oo shacabku ceegadu ku dhegan tahay laga furo waxaa la weydiiyey soo ma haboonaan lahayd inaad raacisid qabashada iyo diyaarinta gogasha ka waran haddii aad adigu diyaarisid waxa uu ka jawaabay marka hore waa in fikirkaasi la aqbalaa oo idinka saxafiyiinta ah aad fikraddaas iibisaan oo aad fidisaan anigu u n u yeeri maayo oo qarash weydiisan maayo waana marti gelin karaa waxgaradka iyo waayeelka deegaankan su'aal baa la weydiiyey oo ahayd soomaalida dibadda ku nool maxaad u faraysaa maadaama ay akhrisanayaan waraysigan dadka bannaanka ku nool wax farin ah oo farmaayo waxaa la weydiiyey maxaa dhacay wuxuu yidhi saas waaye waxaa la sheegaa waraysigan oo gabagaba ah ayaa la weydiiyey qanyare su'aashan oo ahayd waxaa la sheegaa in soomaalida dibadda qurbaha ku nool ay lacagta u soo diraan hogaamiye kooxeedyada soomaalida qaarkood waxa uu ku jawaabay kolley aniga waxba iima soo diraan dadkaas waxay ku dhaarteen inay daacad u yihiin dalka ay baasaboorkooda qaateen oo waaba dad magacii soomaalinimada ka tegey halkaas ayuuna ku egyahay waraysigii maxamed qanyare afrax laga qaaday sannadii 2002 bishii sebteembar waxaana waraysigan qaaday fahad yaasiin xaaji daahir oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee nisa ee hadda idina waad ku mahadsantihiin inaad nala socoteen.